noqonaya xukuumadda federaalka soomaaliya in aan isor taagno saxaafadda madaxa bannaan baxweynta warbaahinta kala duwan. Ilaa xalay waxaanu ku jirnay hawl shaqaa oo culus oo saddexdii barkii habeennimo oo ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo odayaal soomaaliyeed oo kale ka wada hadlayeen. Saaka guddida amniga qaranka ayaa shirtay oo golaha wasiirada, waxayna ka shirtay dhacdadii berire ka dhacday. Ugu horreyn waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyadayno qoysaskii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday dhacdadaas. Arrintaasi meel weyn iyo xil weyn ayay xukuumadda federaalka Soomaaliya iska saaraysaa. Waxaana go-aankii ka soo baxay ayaan rabaa inaan warbaahinta u akhriyo shirkii golaha amniga ee golaha wasiirada saaka ka soo baxay oo dhowr qodob ah. Waxaa la go-aamiyey kow, in gudda heer wasiirre ah loo saaray baaritaanka falka iyo dhacdada ka dhacday berire 25-kii August oo Jimco ahayd oo shalay ahayd. Laba, guddiga waxaa madax u ah wasiirka amniga iyadoo ay xubniga ka yihiin taliyaha ciidanka booliska, la taliyaha madaxweynaha xagga ciidamada, saraakiil ka tirsan maxkamadda, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada, wasiir dowlaha howlaha guud iyo dhismaha qorqor. Guddidaas waxaa waajibka iyo mas-uuliyadda saaranay ay tahay inay si buuxda u soo baaraan dhacdadii ka dhacday berire shalayto, warbixin sugan ay ka keenaan. Guddidu waa inay muddo 5 maalmood gudahood ah riboort tafatiran oo xaqiiqa raadisa oo warbixintaa ku saabsan ay keenaan soo gudbiyaan. Guddidu waxa ay warbixintoodaas ku soo celin doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si warbixinta dhammaystiran oo tafadiran ay ugu soo gudbiyaan, warbixin ka siiyaan, talabixin ka siiyaan, sida wax u dhaceen u sharxaan. Guddidaasi howlgalkooda waxay bilaabayaan isla maanta. Berri saa dambe wixii ka dambeeya waxa ay la kulmi doonaan dhinacyadii khuseysay falka dhacay si ay xog dheeraada uga helaan. Durban waxay maanta la kulmeen qaraabadii iyo mas-uuliyiin iyo odayaal xildhibaano, ay kala hadlayeen falku siduu u dhacay oo ay la soo shireen. Waxaan ku dadaalaynaa in aanan marnaba ka nasanin, hadday caawa tahay, hadday berri tahay, mar walba aan la kulanno qaraabadii iyo odayaashii iyo duqeydii iyo ehelkiiba, kana shaqayno sidii ilaahay idankiisa loo duugi lahaa dadkaas geeriyooday. Allahu naxariisto, jannada firdows aanu uga baryaynaa Ilaahay. Waa waqti 10-kii barakaysnaa ee Dhulxija lagu jiro, ayaamul 10 waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada firdows geeyo. Guddiduna shaqadooda bilowdo. Waxaan ugu baaqaynaa ehelka inay la shaqeeyaan oo gacan buuxda siiyaan guddida qaran ee arrinta baaritaankeeda loo saaray.